kulanti wacan wanaagsan daawada halkan waa jinaalka iskimeediya ku soo dhawaada wararka ugu dambeeyey soomaaliya caalamka. Qodobada caawa aan soo qaadan doonno waxaa ka mid ah mufdi ka socda soomaaliya oo ku sii jeeda magaalada Heeg ee dalka Netherlands iyo wararka ugu dambeeyey ee kiiska badda. Murunba in dowladda Kenya ay mar kale doonayso inay baajiso kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo rigi doona ganaax culus wixii ka dambeeyey 15-ka bisha Maaj maxay tahay warka ayaan ku soo qaadan doonaa. Yaa iska leh gaariga uu UN-ka shaaciyey inuu isku qarxi rabo magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriirta ayaan daawada la soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi oo shacabka Muqdisho ku tilmaamay kuwa ku hoos nool afdu, maxay tahay in madaxweynaha Soomaaliland uu xilligan ka hadlo xaaladda magaalada Muqdisho? Qodobada kale waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada Amar Culusna Abdul dhigtay. Qodobada kale ee daawada caawadka aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah saraakiil ciidan oo si dhow maaleysi loo tahriibin lahaa oo gacanta lagu dhigay, iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan tirada dadkii ku dhaawacmay qaraxyada Ecuador lagani oo gaartay 600 oo ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada warkeena ku soo qaadan doonaa haddii ay tahay markii kugu horeyso aad danalka soo booqato fadlan danalka subscribe dheh oo asxaabtaada la wadaag wixii tala iyo tusaale waxaad inoogu rabtaa qaybta hoose ee commentiga. Janaalku waxaa ka reeban inaan idin soo baahinno xogaha aan dhammaystirneen oo dadka ahi dalka Soomaaliya dib u dhac u keeni kara. Ku soo dhawaada daawad yaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay wafdi ka socda Soomaaliya ayaa ku sii jeeda magaalada Heeg ee dalka Netherlands, iyo wararka ugu dambeeyey ee kiiska badda Murunba in Kenya marka ay doonayso inay dib u dhigto dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay dalka Netherlands, gaar ahaan magaalada Heeg, si ay u gudbiyaan gal dacwadeedka badda ee haatan horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Wafdigan waxaa horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana sidoo kale ku helinaya wasiirro xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo diblomaasiyiin, kuwaasoo ka qaybgeli doona kiiska badda ee dhowaan ka furmi doona magaalada Heeg ee dalka Netherlands. Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubnaha kale ee la socda ayaa ICJ gaarsiin doona dokumenti muujinaya milkiyadda biyaha ay haatan isku haystaan labada dal. Sidoo kale waxa uu qorshahayay in qareenada u doodee labada dhinac ay dooda kaga qayb galaan aaladda fogaan aragga ee video conference loo yaqaan, sabab la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus oo wadan badan ku soo laba kacleeyey. Dhaqdhaqaaqa socda ee dacwadda badda ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kenya marar badan isku dayday inay dib u dhigto kiiskan, balse ay ka gacan saartay maxkamadda ICJ 15-ka bisha Maaj oo ku beegan isniinta soo socota ayaa la filayaa in ay si rasmi ah magaalada Heeg ee dalka Netherlands uu bilaabato dacwadda kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ilo xogogaal ah waxa ay sheegeen in Kenya ay marka ay doonayso in ay dib u dhigto kiiskan, waxaa la sheegay inay ku anducoon rabto in caalamka uu ku soo laba kacleeyo cudurka safmarka ee COVID-19. Ha yeeshee, ilo xogogaalku waxay intaas ku dareen in dowladda Kenya isku daydeeda ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Lama oga in mar kale laga aqbali doono dowladda Kenya codsiga ay u jeedisay maxkamadda ICJ, inkastoo warbaahinta ay si dhab ah arrintaas ugu hadlin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa soo rigi doona ganaax culus wixii ka dambeeyey 15-ka bishan Maaj. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay xariir taagnaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la dhaqan gelinayo go'aanada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in halista cudurka ay ku sii baahayso dalka oo dhan, isla markaana loo baahan yahay in la qaato tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Duqa ayaa sidoo kale tilmaamay in ay soo rigi doonaan ganaax culus wixii ka dambeeyey 15-ka bishan Maaj si loo dhaqangeliyo go'aamada ay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xadhiiqay in qof kasta aan soo qaadan afsaar ama xir laga qaadi doono tallaabo adag, isagoo xusay inay muhiim tahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ku baaqay in meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka faafitaanka cudurka safmarka ee mar kale ku soo labkacleey dalka ee coronavirus, kaasoo xilligan farabaan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada sidoo kale wax ugu baaqay in ay ku dadaalaan sidii ay u xakameyn lahaayeen faafitaanka cudurka COVID-19, isagoo ugu baaqay in mar walba ay u dhugnugulaadaan fariimada ay baahinayaan hay-adaha caafimaadka ee dowladda. Yaa iska leh gaariga UN-ka shaaciyey inuu isku qarxi rabo magaalada Muqdisho? Marunbaa inuu leeyahay nin ganacsata ah?
ganacsada Ciise Xaaji Cabdulle oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu leeyahay gaariga noociisu yahay Saarif sumadiisuna tahay AH 2737 kaasoo dhowaan UN ka shaaciyeen in laga yaabo in maalmaha soo socda isku qarxiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ganacsadaha oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa beeniyey digniinta kasoo baxday UN-ka wuxuuna soo bandhigay gaariga uu sheegay inuu isaga leeyahay islamarkaana ay been abuur tahay wararka lagu faafiyey baraha bulshada kaasoo ku aadan in uu gaarigaasi qarxi rabo. Sidoo kale ganacsadahan ayaa shaaca ka qaaday inay khatar la geliyey naftiisa iyo maalkiisa, wuxuuna UN-ka ka dalbaday in magdhow ay ka bixiyaan arrintaasi. Ganacsada Ciise Xaaji Cabdulle oo hadalkiisii wata ayaa tilmaamay in gaariga uu geeyey xarunta hay-adaha dambibaarista ee CID-da kadibna la baaray sidii uu hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca UN-ka oo horey u shaacay digniinta la xiriirta in gaarigan uu sidii waxyaabaha qarxa. Si kastaba, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo baxay digniin kala duwan oo la xiriira weerar abaabulan oo ay kooxda Al-Shabaab la doonayso in ay ku bartilmaameyso xarumo muhiima oo ay dowladdu leedahay, kuwaas oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Muqdisho ku tilmaamay kuwa ku hoos nool afduub. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in Soomaaliya hadda ay ka jirto dowlad la'aan kadib markii uu dhammaaday waqtiga dowladdii hore, wuxuu tilmaamay shacabka ku nool caasimadda kuwa ku hoos nool afduub maadaama madaxweynuhu uu dhammaaday muddo xileedkiisa, islamarkaana uu diiday siduu hadalka u dhigay inuu xilka wareejiyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in dal uu noqdo dowlad la'aan oo ka jira maamul aan haysan sharciyad. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Muqdisho ku tilmaamay inay afduuban yihiin isagoo yiri, shacabka Muqdisho iyagaaba afduuban, dadka talada u hayana waxay qaadan doonaan tallaabooyin dacwad ah. Sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sidoo kale tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in haddii ay sidaan ku sii socoto xaaladda magaalada Muqdisho uu dalka geli doono dagaal sokeeye, sidoo hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr mar ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho. Tirada dadka ku dhaawacmay qaraxyada igwadaro la gani ayaa gaartay 600 oo ruux. Qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay xarun militari oo ku taalla igwadaro la gani ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof, halka in ka badan 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta caafimaadka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in dab ka kacay baqaar hubka lagu keydiyo kaasoo sabay qaraxyada rasaasta noocyada kala duwan. Waxay sheegtay in tirada rasmiga ee lahaayo ay tahay 20 dhimasho ah iyo 600 oo dhaawac ah, iyada oo intaa ku dartay in sababta qaraxyadan si buuxda aan loo baarin weli. Marsii horeysay wasaaradda caafimaadka ee Igwadaro la Gani ayaa ku soo qortay barteeda Twitter-ka in 17 qof ay ku dhinteen goobta, halka qoraal ka soo baxay madaxweynaha lagu xusay 15 qof oo dhimasho ah. Telefishinka dowladda oo tagay goobta waxay ka dhaceen ayaa laga daawaday qiiq aad u fara badan oo kor ugu baxaya goobta waxay ka dhaceen Ohol Ciise, iyadoo dad badan ay ku qeylinayeen ma ogin waxa dhacay, wajiyadoodna ka muuqda qalqal iyo cabsi fara badan. Wasaaradda caafimaadka ayaa baaq u dirtay dhigbixiyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ee mutadawiciinta ah, ayaa fartay in dadka ay aadaan isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka gobolka Dibata oo ka mid ah saddexda isbitaal ee lagu daaweynayo dhaawacyada dadka ay ka soo gaareen qaraxyada. Qaraxyadan waxay naxdin ku noqdeen waddanka saliidda hodanka ku ah ee bartamaha Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa la kulmay safiirada waddamada dibadda, wuxuuna ka codsaday gargaar bini'aadinimo. Waxaa muhiim inoo ah inaan weydiisano dalalka walaalaheennaha kaalmahooda xaaladan murugada leh, maadaama aan haysano xaalad degdeg ah oo caafimaadka sabab la xiriira cudurka COVID-19 iyo musiibadii ka dhacday magaalada Dibeyta, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Igwadaro la Gani waa dal yar oo galbeedka Afrika ku yaal oo ay ku nool yihiin 3.3 milyan oo qof oo ku nool koonfurta Cameroon, waxaana gumaysan jiray dalka Spain ilaa xurriyadii ay ka qaateen sanadkii 1968. Dawada haddii ay tahay markii kugu horeysa waad soo booqata fadlan jannalka ilabina tres biskaraab asxaabtan labadaagt wixii talay tusaale waxaad inagu rabtaa qaybta hoose ee commentiga.